waxaan doonayaa inaan raawdo midu sheeg raawdo madaxweynu 7 sanadood buu joogay 7 sanadood ba mashruucida miisaaniyadda la socotay sanadka maanta marka laga reebo mashruucida la socotay awdo wax ay ku lahayd may jiray ee ka maqnay laakiin gobolada kale ee reer Soomaaliland baa ku lahaa saxbay ahayd one year uu soo celiyo miisaaniyadda madaxweynuhu 7 sanadood uu joogay may jiray lamana hayo maanta oo 3 milyan gobolka awdo ay u raacday miisaaniyadda xilibanadu ay ugu dareen isagu uguma soo darin xilibanada ugu daray ayuu ku joogsaday wuxuuna dhaar ku maray in aan miisaaniyaddaas wax lagu soo daray aanay dhaafin total sharci daruuna ku tilmaamay mashruucidii aan ugu darnay gobolka awdo waxaa intaa dheer haddana reer awdo wuxuu ka doonayaa cod rag ma hor yaacayo u sacadeeyo u mashcarada oo siire lagu sheego gobolka ka soo jeeda wan dhay kama hadaloona odhani madaxweyne dee gobolku gobolladu ka mid yahay intaas soo sanadood baad joogtay weli miisaaniyadaan celinay oo mashaariic aan u celinay gobol wax loogu daray ma jirtee sii daawan dhay kama may odhan negotiation kamay gelin shirgudoonku negotiation buu kala galay waxaa la yidhi oo loo soo gaadhay waa bal intaa gobolka awdo muda madaxweynuhu uu ka dhaartay tiisii bayna noqotay annagana uu naga badiyey waxa weyaan dee ragguna uu kala badiya laakiin raawdo waxaan u sheegayaa muuse 3 bilood baa u haray 3 bilood u haray wuxuu doonayaa inuu idin iidiyo iska daa wuxuu idin siiye waa tababar socotay isagoo haddana cod miidiga doonaya degadii waa la socotaa lughaya 3 milyan 2 milyan bay ku lahayd isaguna itoobiyu ka yimi markaa kaafiyo kala dheeri baana waxa weeyaan waxa idiin yaallaa maanta waxa weeyaan inaad codkiina inaad muuse kaga cararsataan waxaanan sheegayaa oon halkan idinka ballan qaadaya madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda maxamed in cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro ayaa intaa idiin qabanaya anoo afkiisii ku hadlaya ayaan ballanqaadkaa idiin samaynayaa waana dhacaysa ku bishaaraysta taa intaa u diiday muuse waxaa noo samaynaya 3 bilood buuba joogaa muuse cabdiraxmaan baa noo samaynaya waxa weeyaan laakiin waxaa laydiga baahan yahay inaad codkiina meel marisaan muusena wax idiin dhexeeyo oo aan colaad iyo dagaal ahayn oo calool xumo iyo fool xumo aan ahayn wallaahi inaanay jirin muuse wax alla wuxuu idiin hayaan ma jiro horena wax idiinma gelin 3 bilood u harayna wax idin gelin maayo waana wax calooshiisa ku jirtay oo hore ugu rikoord garaysna marka waxaan u sheegayaa reer awdona inay wax ogaadaan dib isugu noqdaan ay ku xisaabtamaan mustaqbalkooda.